xildhibaanka laga soo doortay koonfurta wajeer mudane doctor maxamuud maxamed omar oo ka soo qayb galay shirkii ay lahaayeen gobollada xoolo dhaqatada ee dalka ayaa sahan tv channel uga warramay kulankooda maanta oo maalintii labaad galay. Waxyaabaha aan kusoo gabagabayna ama aanu ka falanqoonay aan iraahdo bal aan ka bilaabo waxyaabaha ka falanqoonay waxaa ka mid a howlaha ku saabsan dadka reer guuraaga xoolo dhaqatadaha dadkaasoo ka kala imaaday dhul idil oo waddanka Kenya. 80% waa dad reer guuraaga waddanka Kenya haddaana la ogeyn inta ay yacnaha dhulka baaxadiisa sheegaya dhulka baaxadiisa 80% dhulka baaxadiisa waxaa degan dadka reer guuraaga aan iraahdo dadka kale waxay degan yihiin 20% kuwaasoo dadka ku nool xeebta iyo dadka ku nool dhulka qabowga iyo buurta ama central loo yaqaano. Marka runtii dadka reer guuraaga 80% dhulka la-eg waddanka Kenya ayaa kulmay, waxay ka kulmeen arrimaha ku saabsan waxyaabaha saameeyo noloshooda. Waxaa ka mid a cimilada hadday noqoto, waxaa ka mid a waxbarasho hadday noqoto, waxaa ka mid a amniga hadday noqoto, waxaa ka mid a caafimaad hadday noqoto, waxaa ka mid a biyo hadday noqoto, waxaa ka mid a cimilooyinka oo isbedelaya. Marka waxyaabaha wey waxyaabaha aad looga tashaday qaabkii geedi socod loo samaysan lahaa runtii sahana loo dirsan lahaa xagga dowladda dhaqaalaha hadday noqoto amniga howlihiisa laga shaqeeyo hadday noqoto dhaqaalihii la gelin lahaa waxbarashada iyo biyahaba. Marka waxyaabaha badanaa aan ka hadalnay. Waxaa kale madaxweyne ku-xigeenka ayaa albaabka furay cashad shalay maalintii markay ahayd isaga oo matalaya madaxweynaha oo iman lahaa halkan oo hadda kuma qanacin sababa. Marka waxyaabaha wey waxyaabaha aan ka hadalnay ah in nolosha bulshada aad loo qaado sensasa ka mid ahayd waxyaabaha kale oo laga hadlay iyo dadka tirakoobka howlaheedii. Doctor Omar ayaa intaasi ku daray in ay cabasho gaarsiiyeen madaxweynaha dalka iyagoo ugu sii faray madaxweyne ku-xigeenka. Runtii cabashada iyada waan gudbinay madaxweyne ku-xigeenka joogisa inay sheegnayba waan ka hadalnay arrimaha dhibaatooyinka saameynaya ummadda oo arrimaha ammaanka ka mid a oo runtii arrimaha ciidanka ka mid a ciidan qaar imanaya oo dadka la tegayo oo handadayo oo la baxayo howlaha iyaga waan ka tashanay waan ka hadalnay dowladdana waan u sheegnay waan ka andacoonay oo niri haddii tilaabo laga qaadi waayo shuruucda ayaanu annagana tilaabo ku qaadayna. Howlaha iyaga waxaa isugu yimid halkan 106 MP baa isugu timid ilaa 14 governor ayaa yimid gobernatora la yidhaahdo senatayaal baa yimaadeen. Marka waxaa weeye arrin aad iyo aad madaxdii oo dhan oo waddanka isugu timid halkan oo intaasoo gobol ka kala timid. Marka arrimaha iyaga aad baa loo xiiseeyey saxafooyinka keliya maana xiiseynin ee waddanka xiiseeyey dadkii ammaanka iyo sirdoonka iyo dhammaanba way joogeen ripootyadiina way qaadeen. Marka waa arrin aan rabno inaan tallaabo dheer ka qaadno oon horey ugu sii dhaqaaqno. Ugu dambeyntiina xildhibaanka ayaa sheegay in kulamada noocan ah ay faa'iido weyn ugu jirto gobollada xoolo dhaqatada dalka. Faa'iido aad iyo aad u ballaaran markii laga falanqoonayo suuqgeynta xoolaha, markii laga falanqoonayo biyaha, markii laga falanqoonayo nolosha kale, markii laga falanqoonayo cimilada, markii laga falanqoonayo abaarada. Haddii ninka xoolo dhaqatada ah intaasoo shay ayaa saameynaysa, intaasoo shay markii looga tashado oo dadkii madaxdii ay soo doorteen ay ka tashadaan, taa iyada faa'iido aad iyo aad iyo aad u weyn inay la tahay. Waayo arrintaa iyada baarlamaankan la tegeynaa, arrintaa iyada waxaa noola tegeynaa wasaaradaha, madaxweynaha noola tegeynaa. Marka taa iyada waxaan u malaynayaa inay tahay arrin muhiima.